السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب سو دوادا maanta waxaan ka hadlaynaa musalsalka walaalaha iyo akhbaaraadkii oo runtii noo aruuray. Saan ognahay muddadii u dambeysay uma soo gudbinin akhbaaraad si saxan macnaha markaan muddo joognaba waxa laga yaabaa 3 cisho inaan muuqaal soo gelino waxa in ka mid ah akhbaartan idin sheegno. Marka akhbaarta maanta idin wado way ka duwan tahay akhbaaraadkii hore waana runtii akhbaaraad lagu farxo. Saan ognahay muddo aan fogeyn xalqadii 29aad ee taxanaha Kardash Larim waxa dhintay Qadiira waxa ahaa ninka loo badinayay in uu yahay jilaaga ama aktarka musalsalka. Sidaas tahay maanta waxa la sheegay in lagu soo daray jilaal lagu magacaabo Aytash Sasmash badana jilaagan wada garanaysiin waa jilaaga labaad ama jilaaga saddexaad ee u quruxda badan ardayda 30 jir ka hooseysa ama dhalinyarta 30 jir ka hooseysa ee Turki waa jilaaga ilaa kaalin saddexaad ee labaad koobaad u soo gala yacni tusaale rada ku soo qaato musalsalka ilmadii jannaat waxa hogaamin jiray jilaa marka jilaagaas ayaa u qurux badan sidoo kale musalsalka xagaayihii dambe waxa hogaamiyay jilaagaasna kaalinta labaad ay ku jira sidoo kale kaalinta saddexaad waxa ku jira Duruug kaalinta afraadna waxa ku jira Yarkan la keenay Yarkan waa uu ka duwan yahay Duruug iyo dabcan Qadiir jilaagan waa jilaa dhameystiran يعني جلاغان Aytash Sasmash waxa lagu soo daray musalsalka walaalaha hadaba macluumaad kamida jilaagan balan eegno jilaagan ugu horeyntii taxanihiisii u dambeeyay waxa uu ahaa taxana aan janaalka Khalid Drama uga soo hadalay waxaana lagu magacaabayay ciyaarta nasiibka bahto oyino dabcan lucba al-had taxanahaasi ayuu ahaa Game of Flag ee dhanka Ingiriiska lahayay taxanaas xitaa shirkooyinka aflaanta codeysa oo Soomaalida kamid ah ayaa bilowday waxaan filayaa aad u xasuusatiin in badan oo asxaabta kamid ah xilligaas uu taxanahaasi socday waxa tiraadeen noo bilaaba oo asxaabta Khalid Drama inkastoo hal mid awdatiin marka jilaagan Aytash Sasmash waxa lagu soo darayaa musalsalka walaalaha ma xume marka lagu soo daro waa maxay doorkiisa muxuu yahay sababta loogu soo daray maxay tahay hadaba sida akhbaarta la socotaba waxa la sheegay hadii uu Qadiir dhintay waxa qasabay in uu imaado Umar Aabihiisa ha imaado ma xumeyn bilaash buu soo imanaya Umar Aabihiisa marka uu imaado ka bacdi Umar Aabihiisa intaas dhan kulay xasla aan ma joogin waxa uu dhalay caruur badan saasaytay caruurta uu dhalay waxa kamid ah Yarkan lagu soo daray Aytash Sasmash inkastoo hadda magaciisa aan loo sheegay laakiin aan loobay codkana ma soo jeekan magaciisa ma soo raadinayso in muuqaalka xiga kulay jilaagan kaliya lagu soo darin waxa lagu soo daray saddex jilaag kale oo muhiim ah marka muuqaalka xiga ee magaciisa la soconaysiin laakiin muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa waxa uu qaabilsan yahay iyo waxa uu noqon doono iyo sida ay sheekadu soo bedeli doonto hadaba jilaagan waa Umar walaalkiisa ka weyn waxa uuna garab istaagayaa Umar Aasiya iyo dabcan gabadheeda Emil Hayd waxa uu noqonayaa walaalka afraad ayuu u noqonayaa Yarkan Aytash Sasmash hadaba Aytash Sasmash ma xume goorma lagu soo dari doonaa ugu horeyntii la socda wada in micnaha aanan la xaqiijin Aytash Sasmashna uuna saxiixin in uu ka mid noqdo micnaha jilaaga ama in uu taxanaha ku soo biro ma uusan saxiixin kaliya waa loo soo bandhigay yacni Allahu a'lam inuu aqbali doono iyo in uu deyn doono iyo in go'aanka laga laaban doono laakiin waxa la go'aansaday aktarkaasi in lagu soo daro directorada taxanahan waa mid say doonto iska yeesha saasay tahay directoradu waxa ay jecleysatay jilaagaas taxanihiisii u dambeeyay ee bahto oyinuna uu ahaa taxana runtii si qurux badan u kala kacay jilaagan Aytash Sasmash jacaylkiisa waxa weeye gabadhii u dambeysay ee la jisay taxanaha bahto oyinu oo musalsalkaas dhexdiisa ay isku jeclaadeen inkastoo gabadhaasi ay wada garanaysiin waa gabadh ku jirtay dhankeyga bidix taxana lagu magacaabay wadnay Salim gabadhii jeclayd waaye marka adrisada ma aha gabadhii kale ee Salim jeclayd marka kulay gabadhaas wada garanaysiin in ka mid ah Soomaalidana gabadhaasi si qurux badan ay u taageeraan oo waa ayna jecel yihiin qaab jiliinkeeda saasi tahay jilaagan Aytash Sasmash waxa lagu soo dari doonaa taxanaha Kardash Larim ma xume ha lagu soo daro taxanaha waxa uu gaadhayaa 150 xalqadood guud ahaan waa 4 season oo taxanaha hadaba afarta season yaa ka bixi doona yaase noolaan doona yaase dhiman doona sida loo badinayo Umar waxa uu saxiixay afarta season ba in uu taxanaha sii wadaayo halka Duruug uu san micnaha aan muhiimad weyn la siinaynin yacni la awoodo in laga saaro lana awoodo in la iska daayo
yacni Duruuk waxa uu meesha u joogaa Asiya mar haddii inkastoo Asiya aysan dhimanaynin ilaa uu taxanaha ka dhammaanayo ama taxanaha uu gabagaba ka istaagayo, Duruukna waa qasab in uu joogo. Haddaba Aytash Sasmash waa uu ka duwan yahay Cumar iyo Duruukba oo waa uu ka shacbiyad badan yahay labadooda haddii ay noqoto dhanka Instagram-ka iyo dhanka Twitter-kaba. sidoo kale xiriir ayaa ka dhexeeya Aytash Sasmash iyo Onur Saityaran waa Duruuk. haddaba micnaha waa laba qof oo saaxiibo ah oo dhankaas Instagram-ka xitaa followers isku ah oo like xitaa iska bixi micnaha like isu saara commentina iska bixi micnaha waxaa halkaas ka muuqata in labadooda ay garasho weyn ka dhaxayso. yacni aniga waxaan ka wadaa micnaha like buu u saaray dhimaata male, laakiin badanaa jilayaasha Turkiga like iskuma saaran haddii aysan isgaranaynin ama wax aqoon ah aysan ka dhaxaynin. laakiin labadani micnaha waa ay ka duwan yihiin oo like iyo wax walba isku saaran, halka jiraan kuwa kale oo saasi isku afgartay isna garanaya oo xitaa comment iska bixiya waa ay jiraan. laakiin la socda Duruuk iyo yarkan Aytash Sasmash xitaa sawirro ayay wada galeen oo si wada jir ah ayagoo garbaha is haysta. micnaha waa inta uusan bilaaban taxanaha Kardashian taxanahayaasha ay bilaabanayeen. marka labadan jilaa oo hal meel loo keenayna waa si qurux badan. ani run ahaantii waxaan ku farxay jilaagan oo ka mid ah favorite actor Turkish. marka jilayaasha aan taageero ka mid ah ayaa waxaa lagu soo darayaa taxanaha walaalaha. waan hubaa taxanaha haddii lagu soo daro jilaagan in uu taxanaha noqonayo mid kala kacaya. bal adigana bal ka waran jilaagan saa u quruxda badan haddiina lagu soo daro taxanaha walaalaha, doorka loo dhiibayna uu yahay Cumar walaalkiisa ka weyn. inkasta oo micnaha ayeen isla egyihiin, laakiin jilitaan ahaan waxa uu jili doonaa Cumar walaalkiisa ka weyn maadaama uu qadiir dhintay. bal dhanka commentiga nugula wadaag fikirkaaga iyo waxaad ka aaminsan tahay jilaagan iyo qaabka aad rabtid in ay wax u dhacaan, ma rabtaa in lagu soo daro. haddaba dhanka kale waxaa la sheegi doonaa inkastoo magacyada hadda aan sheegayno muuqaalka gadagudisan taaganahay, laakiin waxaan sheegaa dadka lagu soo daraya waxaa lagu soo darayaa ugu horreyntii Harika ina adeerteeda ayaa lagu soo darayaa saa ula socda. u kaadi haddaan eego iyagu micnaha ina adeer maysan sheegin, laakiin markii akhbaarta sheegayeen waxay dhaheen Harika eedadeeda gabadha ay dhashay. sax gabadha eedada dhashay maxay ku tahay? bal dhanka commentiga nagula wadaag. yacni kolley waa ilma abti ayaa la dhihi karaa. marka Harika ina abtideed ayaa lagu soo dari doonaa taxanaha. sidoo kale waxaa lagu soo dari doonaa gabadh kale oo ka duwan doorarkan, inkastoo micnaha marar badan gabadh fiican lagu soo daray laakiin gabdhuhu ay hoos u dhacayaan. yacni tusaale Jamiila markii lagu soo darayo waana loo faaniyey Jamiila saan ayay noqonaysaa haddana waad aragtay heerka ay taagan tahay. waxaa jirta gabadh kale Elif Ulusoy markii lagu soo daray micnaha heerka ay istaagtay waad aragtay. marka labadan gabdhood ee lagu soo dari doono way ka duwan yihiin Jamiila iyo Elif Ulusoy. gabadhan kale ee Janaan lagu magacaabayay oo doorkoodu waxa uu noqonayaa laba door oo muhiim ah. kaamiradu mar walbana indhaha way ku haynaysaa. haddaba daawadaha qiimiga badan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saar, sidoo kale janaalka subscribe saartid maadaama Khalid Drama hadda aan ka nimaanay oo janaalkan badan aan muuqaalada soo gelin doono. anigoo saaxiibkeena Khalid waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum.